السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلانتي وناكسن داوديال ميل كاسو دورنا نغلا سوتان وهبينما سبتيا بش ابريل لا سي غليس 16 سنه 2022 قودوبادات برامجكينا كومقلي دونتان وها كاميدا dad rabeen ee afganbiyaan dawladda jarmalka oo la qabtay iyo cabsi xoogan oo soo food saartay dawladaha reer yurub dalinyarada oromada ee qeyros oo ku biiray dagaalka lagu jiro kooxda OLA iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanka oromada oo marti gelinaya dagaal xoogan kulan dhex maray kaanka ahmarada ee fano iyo ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia oo bariyahanba ay xurgufi ka dhaxeysay iyo wixii ka soo baxay ayaa neegi doona dowladda ingiriiskuna waxa ay taariibiyal fara badan ku soo celin doontaa wadan ku yaala bariga afrika iyo sababta dadkaasi loo keenayo bariga afrika iyo wariyaal 20 gaadhi ah oo wali ku xidhan xabsiyada waaweyn ee magaalada hargeysa iyo sababta ay dowladda somaliland u haysato qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku biloono wararka ka imanaya qaarada Yurub ee booliska Jarmalka ayaa gacanta ku dhigay 4 qof oo lagu eedeeyay inay maleegayeen falal abuuri kara dagaal sokeeye si ugu dambeyna ay u afganbiyaan dawladda dimuqraadiga ah dacwad ogeyaasha ayaa sheegay in kooxdan oo la xiriirinayo dhaqdhaqaaqyo xagga jir ah isla markaana guud ahaanba xilligan ku soo badanayay dalkaasi Jarmalka ay guud ahaanba isku dayeen in ay afganbiyaan xukuumadda Jarmalka ka dhisan waxaa wali baxsada oo la leeyahay qof shanaad oo la tuunsan yahay baadhayaasha ayaa ogaaday in 12 qof ay ka mid ahaayeen kooxdan u adeegsan jirtay barta telegramka inay ku wada xiriiraan kooxdan xag jirka ah oo isku magacaabay United Patriots oo ka qayb ah dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Rij oo xubnihiisa aanay aqoonsanayn sharciyada dawladda Jarmalka isla markaana diidan tallaabooyinka looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19 ay dacwad ogeyaashu sheegeen inay guud ahaanba xilligan isku bedeleen in ay afganbiyaan dawladda dalkaasi Jarmalka ka dhisan telefishinka Ahmiz ayaa sheegay in kooxdan ay rabtay inay weerarto xarumaha tareenada iyo waliba korontada si ay u burburiyaan kaabayaasha dalka qoraal ka soo baxay xafiiska dacwad ogeyaasha ayaa lagu sheegay in kooxda la qabtay ay rabeen in koronto la'aan baahsan oo muddo socota ay ka dhacdo Jarmalka si ay u sababaan xaalado la mid ah kuwa dagaalka sokeeye ugu dambeyna ay xukunka kala wareegaan dawladda dimuqraadiga ah ee Jarmalka laamaha ammaanka ayaa sheegay in kooxdan ay rabeen inay sidoo kale afduubtaan wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka ayaa yiri waxaa jiray xoog doonaya inay xasilooni darro ka sameeyaan dalka iyo dimuqraadiyadeena waxa ay u adeegsanayaan dibadbaxyo ka dhana xayiraadaha COVID-19 balse waxay doonayaan inay guud ahaanba wadankaasi geliyaan dagaalo baahsan waa koox yar oo bulshada ka mid ah balse khatartooda leh ayuu yiri wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka booliska ayaa xubnaha kooxdan ka soo xulay qaybo kala duwan waxaana hawlgalkaasi lagu soo qabtay hub dahab iyo lacag dhan $28,800 booliska Jarmalka ayaa gacanta ku dhigay 4 qof oo lagu eedeeyay inay guud ahaanba ay khatar ku ahaayeen isla markaana ay hoggaaminayeen hawlgallada ay sameeyeen ragasi balse waxaa jira kuwa kale oo ilaa iyo hadda ay boolisku daba socdaan isla markaana aanan wali gacanta lagu soo dhigin xogaha la helayo ayaa sheegaya in wadamada reer Yurub intooda badan ay xilligan soo food saartay cabsi xoogan kadib duulaankii uu ku qaaday Ruushka wadanka Ukraine oo la filayo inuu saameyn ballaaran ku yeesho wadamo badan oo reer Yurub ah iyadoo wadanka Ruushku uu soo diray hanjabaado kala duwan wadamada reer Yurub isla markaana uu sheegay inaanay ka baaqsan doonin weerar dhankiisa kaga yimaada haddii ay joojin waayaan faragelinta baahsan ee ay ku hayaan iyo waliba taageerada ay siinayaan dawladda dalkaasi Ukraine waxaa Ruushka lagu eedeynayaa inuu abuurayo kooxo khalkhal gelinaya dawladaha reer Yurub isla markaana laga yaabo in ay amni darro xoogan ka sameeyaan wadamo badan oo Yurub ku yaal oo xilligan ammaankooda aad loo adkeynaya haatan anagana wararka naga soo gaadhaya dalka Ethiopia deegaanka oromada ayay ka socdaan dagaalo xoog badan oo u dhexeeya kooxda OLA iyo ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia noocyadooda kala duwan oo halkaasi la sheegayo inay hawlgallo ballaaran ka sameynayaan isla markaana iska caabin xoogan ay kala kulmayaan kooxda OLA waxaa la soo sheegayaa in ay dagaalka ku biireen dhalinyarada oromada ee qeyros loo yaqaano oo guud ahaanba halkaasi ka jiray isla markaana aan hubaysnayn xilligana u muuqda in ay hubka qaateen
si ay isaga difaacaan kooxdaasi Ola. Waxa horay ay dowladda Itoobiya u sheegtay inay hubka ka dhigi doonto kooxda Fano oo ahayd koox la mid ah Qeyros oo ka jirta deegaanka Xamarada, balse waxay u muuqataa in xilligan oromadu ay hubka dib u qaadatay, isla markaana ay doonayaan inay deegaamadooda ka xoreeyaan kooxdaasi Ola, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya iyo maamulka oromada oo warkaasi soo tabi. Dagaalada ayaa u muuqda kuwa sii adkaanaya, waxaana kooxda Ola ay xilligan la soo baxday awood aan horey loo filaynin, iyadoo taasi ay keentay in guud ahaanba deegaanka oromada dadkiisa loo sheego inay hubka qaataan isla markaana ay iska difaacaan kooxahaasi Ola. Kooxda Ola ayaa u badan dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka oromada isla markaana hubka qaatay oo halkaasi ka gadoodsan guud ahaanba xukuumadda ka jirta dalkaasi Itoobiya, waxaana dhalinyaradaasi Ola ay u badan yihiin dadka Islaamka ee ku dhaqan deegaanka oromada oo cadaalad darro ka tabanayay xukuumadda federaalka dalkaasi Itoobiya, waana sababta keentay in lagu tuhmo inuu garab siinayo siyaasiga caanka ee dalka Itoobiya Jawar Maxamed. Xilligana waxay u muuqataa in dhalinyaradaasi la doonayo in laga horgeeyo dhalinyarada kale ee Qeyros oo iyagana ka dhisan deegaanka oromada balse aan horay u hubaysnayn. Dhinaca kale, kulamo ayaa weli u socda kooxda Fano iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro xurguuf ka dhexaysay labadaasi dhinac kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in loo baahan yahay in kooxdaasi Fano ay hubka dhigto, balse kooxdaasi iyo maamulka Axmaraduba ay diideen inay hubka ka dhigaan kooxahaasi Fano ee dhalinyarada Axmarada. Haatan aan eegno, dowladda Ingiriiska ayaa tahriibyaal fara badan waxay keenaysaa waddanka Rwanda kadib markii waddanka Ingiriisku uu sheegay in tahriibyaashaasi la keenayo waddankaasi Rwanda oo dowladdaasi Rwanda ay ka wada hadleen tahriibyaashaasi oo la doonayo in halkaasi lagu hayo kadib inta dib looga eegayo dacwadahooda iyo weliba wax walba oo ku saabsan aqbaladooda iyo diiditaankoodaba. Taasi ay dad fara badan waxay u arkeen takoor iyo weliba in ay dowladda dalkaasi Ingiriisku qaadayso tallaabo u muuqata mid lagu bahdilayo dadka waddankaasi u tahriibaya. Waxaana dowladda dalkaasi Ingiriisku ay diideen guud ahaanba dadka sugaya in magangelyadooda la aqbalo ay joogaan dalkaasi, isla markaana waxay keenaysaa dalka Rwanda si halkaasi loogu eego qofka la aqbalayo iyo qofka la diidayaba. Haatan aan eegno magaalada Hargeysa, waxaa maalintii saddexaad magaaladaasi ku xidhan ku dhowaad 20 wariyaal ah oo ay ku xidhay Soomaaliland halkaasi kadib markii ay isku dayeen inay ka soo waramaan shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyn ee magaaladaasi Hargeysa. Weli ma jirto wax maxkamada oo la soo taagay wariyaashani, mas-uuliyiintuna ma aysan sheegin sababta wariyaashani loo soo dayn la'yahay ama loo horgeyn la'yahay maxkamadaha dowladda. Ururka suxufiyiinta Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa si kulul u cambaareeyay xadhigga sii socda ee wariyaashan. Waxaa sidoo kale jirtay in booliiska ay weerareen xarunta telefishinka Hon Cable ee magaalada Hargeysa. Waxaa la aaminsan yahay in weerarkaasi uu la xidhiidhay tabinta dhacdadii ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Wariyaashaasi laba ka mid ah oo kala ah Sagal Mustafe oo V O da ka tirsan iyo weliba Naciima Cabdi oo u shaqeysa warbaahinta maxalliga ah ee lagu magacaabo Arole Media ayaa la sii daayay. Waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba wariyaashii kale ee soo haray oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Ilik oo ka tirsan M T V isla markaana ah mulkiilaha telefishinkaasi, Maxamed Yuusuf oo u shaqeeya Saab T V, waxaa sidoo kale xiran Caydruus Maxamed oo u shaqeeya Goobjoog, iyo Axmed Shimaali oo ka tirsan telefishinka Hon Cable T V. Akhyaarta sarafta leh hawada nagala socoto uu taniya kulanti dambe nabadgelyo.